dahil maganda sharp kile ano ko kam bakawin no sojin kimalahuina iyo marzaydo wizara od migo sojiri waxaan idan ka codsanaya in raisul wazara magaawan ano ansaxino dijiya dijiya anta diidan anta diidan gacanta ha taagin الوانا شرفت الآلية لما ما سنتين كورم الوانا دنوف ديوال لما بغل إلا باتن الوانا دمان وحي عضيين عضل وحكا عامسي وحد دي مجران سدا دراد دراد إزارة مغاوي في سواء أنصح سدا إزارة تومالي وقبع سلاحة كلها شعبك جميع الحجانة اللي بعنا ده شرفت لك مسؤولين تكالة الدولة ده جميع محكمة السراء مسؤولين تكالة الدولة ده أول وضعنا ده كلها شعبك لأنها أمني جاية إذا ما ده قلب كالسداء بعد الصحافة ده marti sharafta kala duwan iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin mahadooda waxaa u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey inaan si nabad ah aan ku gudubno mid ka mid a waajibaadkeena dastuuriga maanta walaalayaal sida aad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu 15-kii bishan juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran si aan islamarkaana fursad ii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus una baahan karti aqoon hufnaan daacadnimo iyo adkaysi badan khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen abaaro ba-an iyo colaad waxaan in badan oo nolosheyda ka mid ah usoo adeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macalin kala duwan macalin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federaal labadaba arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin sida aynu la wada soconno waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba-an oo barakicisay kumanaan soomaaliyeed waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen walaalayaal anigoo ka duulaya halkudhaggii madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud oo ahaa soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaan ka shaqayn doonaa
xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta wadahadallada walaalaheen Soomaaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrima dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiina isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wadatashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina kalsoonida si aan inagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina horyaalla. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan si nabad ah aan ku gudanno mid ka mid a waajibaadkeenna dastuuriga maanta. walaalayaal, sida aad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu 15-kii bishan Juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran si aan isla markaana fursadii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus, una baahan karti, aqoon, hufnaan, daacadnimo iyo adkaysi badan, khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen abaaro ba'an iyo colaad. Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo hadiyeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani'aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda, heer state iyo heer federaal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ee ina hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada socono, waxaa maanta dalkeenna waajahaya abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halkudhaggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta wadahadallada walaalaheen Soomaaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrima dibadeed oo ku qotonta danaha dalka.
xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyil, marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wadatashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiinna ka ballanqaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna kalsoonida si aan inagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.